hay'adda qaramada midoobay ayaa sheegtay in abaarta dhulka Soomaalida ka jirta ay dhibaato ba'an ku hayso in ka badan 1.5 milyan oo Soomaaliya oo khatar ugu jira macaluul iyo geeri. In ka yar kala bar dadka ku nool Soomaaliya, Soomaaliland iyo Puntland ayaan fursad u helin inay helaan adeegyada aasaasiga ee caafimaadka, sida lagu sheegay warbixintan ay soo saartay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka. Waxay hay'adda caafimaadka ee qaramada midoobay sheegtay inay dardar gelin doonto hawlaheeda ay ka wado gudaha waddanka Soomaaliya iyo Soomaaliland, iyadoo iminka xaaladda abaartu ka sii darayso raashin yarin ay ka taagan tahay dhulka Soomaalida. Soomaaliya iminka waxay ku jirtaa xaalad adag oo abaartu khatar iyo biyo la'aan adeegyo aasaasi ah aanay keenin. WHO, hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan qaramada midoobay, ayaa sheegtay inaanay hakran doonin wixii taagteeda si wax looga qabto dhibaatooyinka caafimaad ee iminka ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyn, qaramada midoobay ayaa la sheegay inay ka codsatay deeqbixiyaasha caalamiga lacag dhan 825 milyan oo dollar, taasi oo ay ku doonayso in abaarta wax lagaga qabto nuska hore ee sanadkan 2017 ee ka jirta deegaanada Soomaaliland, Soomaaliya iyo Puntland.